madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gele iyo madaxweynaha dhigiisa william ruuto ayaa gudoomiyey munaasabada saxeixa heshiiska labageysoodka ee u dhexeeyey labada dal xaqiijinta heshiisadani ayaa saaka ka dhacday xafiiska qasriga madaxtooyada inka badan afar heshiis ayaa ay wada saxeedeen afartaas heshiis ayaa ku saabsana dhanka tamarta dalxiiska iskaashiga dhaqanka iyo ugu dambeyntii tobabarka dhanka diblomaasiyadda heshiisadani waxaa dhanka kenya u saxiixay wasiirka arimaha dibadda ee kenya alka jabuutina waxa u saxiixay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda asuun mudane maxamuud cali yuusuf waxaa heshiiskaasi u yahay mid lagu kordhiyay xawaaraha isdhaafsi wadatasha gesiishkan ay dhigayaan in viisaha laga dhaafo muwaadiniinta labada dal ee haystaa basboortka diblomaasiga iyo kuwa haysta baasboorka muwaadiniinta intaba qaadashada heshiisadani ayaa ku turjumay rabitaanka labada dal ee ah in ay si weyno xoojiyaan xiriirkaoga saaxiibtinimo iyo iskaashi jabuuti iyo kenya labaduba waxaa kasii go-an in ay sii joogteeyaan ooay ka mila dhaliyaan go-aanka oo kamid ah qodobadaysan gaar ahaan dhaqaalaha kuwaasi oo ah kuwa, kuwa la taaban karo waxaa sidoo kale heshiiskan isagu yahay mid xoojinaya iskaashiga labada dhinac oo u asmaxaya in ay qalinga ku duugaan in uu viisaha dalku galkau yahay mid laga dalbeyn muwaadiniinta labada dal intaba